booliska jarmalka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen afar qof oo lagu eedeeyey inay maleegayeen falal abuuri kara dagaal sokeeye si ugu dambeyn ay u afgambiyaan dowladda dimuqraadiga ah. dacwadoogayaasha ayaa sheegay in kooxdani oo lala xiriirinayay dhaqdhaqaaq xag jira oo diidan xakamaynta cudurka COVID-19 ay qorsheynayeen burburinta xarumaha korontada si uu mugdi u noqdo dalka oo dhan. Waxay sidoo kale damacsanaayeen inay afduubaan wasiirka caafimaadka ee Jarmalka oo taageeray xakamaynta adag ee dalkaas uu kula tacaalayo xanuunka COVID-19. Baarayaasha ayaa ogaaday in 12 qof oo ay ka mid ahaayeen kooxdani oo adeegsan jiray barta telegramka inay ku wada xiriiraan. Qoraal ka soo baxay xafiiska dacwadoogayaasha ayaa lagu sheegay in kooxda la qabtay ay rabeen in koronto la'aan baahsan oo muddo socota ay ka dhacdo Jarmalka si ay u sababaan xaalado la mida kuwa dagaal sokeeye, ugu dambeyn ay xukunka kala wareegaan dowladda dimuqraadiga ee Jarmalka. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in kooxdani ay rabeen inay afduubaan dad magac leh oo uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.